aan dhaweyn inta farmaajaha mar isoo wacay nolol adagaan ku jiraahay mar kale inaan ku soo waca uma malaynaa taleefanka ma helaayo. Inkastay jiraan kuwo badan oo maalinta aan istaagi karin oo dhaawacan, kuwo badan oo dhiban, kuwo badan oo dhintay oo waalidiintood weli aysan ogaan. Waxaan kaloo farin u diraynaa walaalada CBB waxyaabaha ay baraha bulshada ku qorayaan annaga mantu dulqaadan karno hanaga dhaafaano. Halkan daawad yaalla ku suganahay waa aargada number 4. Waxaa halkan isku soo baxay waalidiin caruurtoodu ay ka maqan yihiin in muddo ah dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea oo in muddo ah war aan laga haynin ayaa waalidiintan halkan waxaa isku soo baxeen in ay u mahadnaqaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Eritrea ku maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Eritrea waxa uu tagay in dhalinyaradaasi in muddo ahba aan warka laga haynin in xaaladooda uu kurgalo isagoo markaasi la kulmay madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo sidoo kale dhalinyaradaba isagoo markaasi ballan qaaday in dalka dib ugu soo celinayo. Waalidiintan waxa ay dalbadeen in caruurtooda si degdeg ah dalka loogu soo celiyo, wax kasta oo looga baahan yahayna ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan madaxweynaha. Waxa ayna sidoo kale u mahadnaqeen madaxweynaha oo ay sheegeen in uu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee dhalinyaradaasi u taga in muddo ahna ka maqnaa. Waxayna uga baaqeen in si degdeg ah dhalinyaradaasi dalka dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha waa u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa maadaama uu ka soo jawaabay dalabkayagii, dalabkii waalidiinta ilmahoodu maqan yihiin oo Eritrea, maadaama uu ka soo jawaabay horta waa u ducaynaynaa, hambalyaanu leena maxaan ku iraahdaa insha allah. Haddana waan faraxnay, tegidiisiina waa ku faraxnay, bandhigga ilmihii araggooda nala tusana waa ku faraxnay, raggii araggooda nala tusay insha allah. Waxaanan rajaynaynaa annagoo nabad qabnay iyagoo nabad qabay in Ilaahay iskukaana keeno. Ma jiraan aniga madaxweynaha Xasan Sheekh soo uwac u qabtay wiilkeyga xataa ilama soo hadlay, hadal xataa kama hayo. Mar aan dhaweyn inta farmaajahay mar isoo wacay nolol adagaan ku jiraahay mar kale inaan ku soo waca uma malaynaa taleefanka ma helaayo. Iisoo duceey dhibaato markaas uu sheeganayo, balse haddii soo Xasan Sheekh u qabtay iyo muddo ka horeysa muddo 9 bilood hadalkiisa maaraga. Waxaan jecelnahay saan jecelnaa hadduu Ilaahay yiraa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo naloo keeno wax muddaa iyo wax shuruudo lagu xirin aan jecelnaa. Ilmahaas oo muddo hadda aan xataa aan hadalkooda wiilkayga muddo wallaahi buusan ila hadlin intii adigu 2 sano hadalkiisa inaan haynin. Marka Allah alcam wuxuu ku sugan yahay ilaa hadda ma garan karo. Marka waxaan leeyahay waxaan ugu baaqaa madaxweynaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu casaa u jallaana horta intii dhimata ha u naxariisto, intii nool ama ha jajabnaadeen ama ha socsocdaadeen wax xilligan maanta dambe nooga erganaa kara waddan shisheeye ma jiraan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynuhu geed gaaban iyo geed dheer meesha u fuurama ilmahaas mas-uuliyadooda asagay tideeda waxoogaa farxad aad u ballaaran iyo jawi deggan iyo isbeddel badanaan dareemaa. macnaha ilmahan maadaama ay si macnaha dadban lagu qaaday haddana naloo diiday macnaha caburin badan iyo dhibaato badan nala ku hay jiray. Hadda si aan rabno idaacadihii iyo wax walba iyo meeshaan rabno magaalada inaan fasax u nahay oon si walba aan meeshaan rabno aan bannaanbaxanaga iyo macnaha codkanaga aan gaarsii karno waxa waaye farxad intaasaa naba noqotaba. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloon mahadcelinaynaa madaxweynaha dalka Eritrea oo marti qaaday oo u yeeray oo yiri kaala imaad, asigana waa u mahadcelinaynaa. Ilmaha uu maaragtay 4 sano ay kasoo wareegatay uusan aanan arag maqalkooduna uu nagu yaraay, oon maanta indhahayna aan ku shaahidnay iyagoo madaxweynuhu soo dhoweynayo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaana ka codsanaynaa inuu ilmihiin sidii ugu dhaqsiyaha badan ee dalkooda loogu soo celinayo inuu ku daro tallaabada uu qaado uu ku xujiyo. Aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada mudan oo qaaday. waxaan kaloo farin u diraynaa walaalada CBB waxyaabaha ay baraha bulshada ku qorayaan annaga mantu dulqaadan karno hanaga dhaafaano. Innaga lama inaan hadlin hadda sida uu madaxweynuhu u tegey, waa waqti gaaban, waa shalay iyo maaragtay wixii la mid ah, laakiin waxaan ku kalsoonahay ayaanu u jeednaa ilmaha annaga lafteena xoga badan aan hayna meelaha ay ku nool yihiin qaabkooda iyo noloshooda iyo duruufta. intaba muuqaalkii haddaan aragnana waa wax isleh wax saxan weeye. midda kale shakiba kuma jiraba, madaxdeennii Soomaaliya dhex taagan, marka shaki noogama jira inay ayaga yihiin. inkastay jiraan kuwo badan oo maalinta aan istaagi karin oo dhaawacan, kuwo badan oo dhiban, kuwo badan oo dhintay oo waalidiintood weli aysan ogaan, laakiin aan ka rajaynayno in madaxweynuhu waftigiisa nahay hooyadii 4 sano dhibanayd maantay bannaanbax ayagu cabasho maahna waa hambalyo.
waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaheena dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, waan ku garab taaganahay maadaama aad naga farxisay afar sano oon dhibaataysnay, ilmaha iyaguna cadow gacanta ugu jireen. Maanta annagu waxaan arkaynaa ilmaha iyaga ayagoo dagaal meel u aaday oo laga soo saaray oo kale. Afar sano ilmaha iyaga maana arageeriyo nolol. Xasan Sheekh Maxamuud waa hambalyo jira oo joog baan ku leenahay, waana ku garab taaganahay. Laakiin codsi baan wadanaa madaxweyne, weli maanaan qancin, codsi baan wadanaa ilmaha inaad dalka dib igu soo celisay, wixii dhintay iyo wixii noolba aad noo soo kala sheegtid, si degdegana aad jawaab nooga soo bixisid, aan kaaga baahanahay ilmihiina aad dalka dib igu soo celisid. Oo yidhi ilmaha waa la igu wareejiyey, insha allah waana u tegi doonaa, aydinkoo faraxsan baanan ila soo hadli doonaa, warbixin anaa inkaga keenaya. Marka sidaasaan madaxweynaha uga qanacsanayn. Ilmaha iyaga wax ka hor oo nala hadlay ma ay jirinin. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor, madaxweynaha ka horreeyey, madaxweynaha waddanka geeyey, saraakiil bay lahaayeen, ra-iisul wasaare ilaahay, wixii nooga horreeyo nala hadlaa wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii meeshay ku jireen ka soo saarana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka aan xala arka muuqaal iiga horreyn jirin ma jirin afar sano. Halayaha farxad baan la seexan waayey. Farxaddaas oo aan arkay muuqaaladii iyo sawiradii aana weligay arag. Intaas dariiqii waxaan taagnay laamiyada iyo dariiqada, marba meel ku dhacayn, marba xafiisaan tagin, xafiis nagala qaabilana ma jirin. Maantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baa ugu hambalyeynaynaa. Waxaan la hortaaganay hiliyaho ballan waxaan ka qaadaynaa adduunka intaa ku noolnaa calankii Soomaaliya bar baa maqnaa, barkii kaleetana barkii kale elektariyu jir. Maantana waa dhammaystiran yahay, waa dhammaystiran yahay, ma ujeeda waa dhammaystiran yahay. Qodaa aniga xalaan arkay xaray ilmaha sawirkoodii, aniga wiil baa iga jira inuu nool yahay inuu dhintana war uma hayo. Saddex sano oo laba bilood dhimana warii waxaa luma hayo. Mudana madaxweyne dowladaha Islaamka, ururka Midowga Afrika, jaamacadda Carabta, iigad waxaan ka rajaynaa in ilmaheenni wixii nool iyo wixii dhintana lagu soo. Ciidanka Soomaaliya ee tobabarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa ku dhawaad afar sano waxay ahaayeen waxa ugu hadalhaynta badan siyaasadda Soomaaliya, mana jirto xoga badan oo ku saabsan oo la heli jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Eritrea ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halkaas oo tobabar uu ugu soo xidhay, waana markii ugu horreysay oo ciidankaasi muuqaal ahaan loo arko. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Muqdisho oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warramay sida ay u arkaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ugu tagay ciidanka Soomaaliya ee tobabarka loogu soo xidhay dalka Eritrea. Arrinta aad weydiiseen, haddaan anigu in yaridi ka taabto bulshada, in wax loo wada sheega maaha, in wax loo wadaagana maaha, sir ciidan in la sheegana maaha. Cadabka iga soo horjeeda wuu xisaabtamaya, wuu ku xisaabtamaya, tiradoodu ku xisaabtamaya, tayadoodu ku xisaabtamaya, muuqoodu ku xisaabtamaya. Waxaan leeyahay dadka faragelinaya waa balduubi xisaabtama oo caqligiina saliibka ha shaqeeyo. Sir ciidan lama sheego. Kuwii beenta sheegayay lahaa waa la laayay ama waa la gatay lahaana. Maanta maxay bulshada la hor iman karaa? Maxay gaarsiin karaan? Maxay deeqsiin karaan? Iyaga laftoodana waxaan leeyahay warbaahinta waa loo bislaadaa, siyaasadda waa loo bislaadaa, u bislaada. Siyaasadda waa loo bislaadaa, u bislaada. Arrimada ciidamadana lama farageliyo. Ciidamadana qabiil lagama dhigo. Waa qaran. Waa hay-adda ugu sarreysa weeye. Waa calanka la harsanayaa bay ka mid tahay ciidamadu. Marka waxaan leeyahay bulshada gaadhsiinaya anigu inta ila fekerka iyo inta ila aqoontaba gaadhsiinaya iyo kuwa iga hooseeyaba aan u fahansiinaya. Warsir saciida kale ma faafiyo, lambarkooda lama sheego, tiradooda lama sheego, muuqooda lama sheego. Waxaa loo sheegay cadowga kaasoo horjeedaa ku xisaabtamaya. Ta madaxweynuhu aad buu ugu mahadsanyahay maadaama uu safarkaas uu u tegay ciidamada Eritrea nagaga sugnaa, waayo wax badan baynu sugaynay oo hooyooyin badan baa u qeylinaya oo jidadka u taagnaa caruurtoodii, kuwa agoomo kusoo koriyey, kuwa howlo yaryar kusoo koriyey. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu ugu mahadsanyahay, oon ugu direynaa si fiican ayuu sameeyey oo xukuumadda hore ku dhiiran weyday inay bal barnaamij jir saddex sano iyo abaftay ku maqnaayeen meeshaas, oo ay kasoo duubtay barnaamij jir oo ay ku qanciso waalidiinta ubadka dhalay, mid siday doonta ahaatay, mid taajiray iyo mid faqiiraba wuxuu ku dhalayba uu ku keeyey meesha, uu ku awoodi kari waayeen inay bal caruurtoodii ay tisaan muuqaal sawir hal sawir uga soo qaadaan waxa doonaha loo haysto baro magaadhada magaalada ka jirta se la leeyahay muxuu ahaa
لعقب الله هيستا السنة اللي روح أسواس كسر دمات ما تنم إحنا عدي مدحوينها إنه نحوها عرورتني أي مش جوجان وفي عيهن إن شاء الله ودوالنا سال في فيلا يدرك صوت فيلا يا وحواي وحواي مدو وحواي مدو بلا أذنك لأن عن لقى مواي ما قرأت قف والبو إلهي أبو رتين الدليل يو وحب لي يا هاي وحب في عني وحب هناك سنبا مركا هذا وحي أهيد بو متقانا وحي شال الصومري وحي ما أنت تهجم بوحن كل لاون على كل حال سوم راح ينو شال تولك كل واقي ما أنت عيد وكل واقي إسعفين والله ها أم بهذا الله لنا وحنا قصوم راح حكم دي هري ضدك وحد ليلة قوة هذا عصبة ما عن لنا هاي وحواي فليتوكل على العافية مسامح أنت شعارك من دول محايا لي أبيكور واحد بمل ومهن وحياس قف البنرية إذا ترجف وزاد من الحين الصومري العصب بيجي هاد وحي وراء هاي وحكي بدي سمع محايا لي على توسع يومي وتجي وأرجعني ست توسع وحي على سوق بي قول أمد الصومالية معارضي محافظ سوهي تواي كل اللي تبغى واحد من حكري جنا الصومالي لسوعي شو بدال لسوعي سوون نغني والبغبير كيس لا أكيد جنوا سالم يا غرنا ما كشغيا سوون بدال لي أرتو يونيفرسال وسلامة تنقل أمد حيونها وان سد عن كرب نو نسمي ويلش نو مغلاي إنه نو بعضه اللي تري نو تجو حلو أركي إن أمد حيونها فار لو سوق بتكوي صدي غدا له إن وكم أسنيا ما دام أنت اللي كرب واجبات استخرن إن أمد حيونها وح كبرنا قفشيس إن تولوجي ذا madaxweynuhu xalayna jiro joog een tan kale hooyooyinkeena waa xal sinniida oo qabowayn waa qanacnay een sida uu aragnay in sawirada wiilasheena si yaacna waxaan lagu sheegay inay dhinteen baabaeen in joogin waxaan ka joogin